ماشي هو كانت مالو فصحوا وانا ماشي هو بشكتها كانت واحد مالو اكتك ترفيري وانا بشكتها واحد اكتك ترفيري كمان جفتو عني اكيدة انت ادنك افوام ما صدقو عني اكيدة كل عقل وصفة على الصين افوام ما هدي العقل والصين ايو وربتي ان لقو امام الو وانا نوشي اكتاب محيطة باحدة دارو نكيد يا عاي تمي ما ما عاي تمي لكن انا نو كنسل بوكو يدي دايرو يدي كنسل كنسل بو يرو يدي هو نيكا كودا مو دو اتو ديستاب والله بالله والله بالله marka ino soo gashayna way murmayeen waa maqlaysiin baro malaynaya sidoo kale naxsan tahay nika la mujartan way ay mujartan idya wayna in the way dadka ay ka qadan tahay the way dadka uu ma taqaan dadka aan wuxuu aroorino qof alkoholiga ma aha gabar soo marsta make up ma aha gabadhu qofka markuu iska iimaanay daayar oo lacag keen ma aha lacag waa la siiyaa qofka laakiin qofku ma duruuf baa haysa ma dhibaataysan yahay hadduu dhibaataysan yahay qofku waa la caawinayaa ilmihii baa iga baahan diin baa lagu leeyahay waa xanuunsanahay intaba qofku waa lagu caawinayaa waxa la dhahaa laakiin aniga iska cilaansanaya oo meeg ama soo marsanaa sunniya soo quruxsanaa inta soo fariisanaya horta waxaan kaa raalli gelinayaa meesha waxaa ka dhacay ma garanaysaa iyo muhiimadduna anaa kuu sheegaya daahirow gabadhan horta maalin maalmaha ka mid a anoo life iskaga jira oo saa u shaqaynaya xoogaa yara daalan life ku tuurtay ay galab isoo qabsatay galbaha ka mid ah saddex qof aa daawanaysa cabaaraan wada hadalnay cabdadaad waxay tirin oo weligay allahay gifti la ima dirin waxaan rabaa inaad game ila ciyaartid dadkii soomaaliyeed oo daawanaya waxaan ka codsaday in loo ciyaaro adiga rag badan oo brobailer iyo ka mid yihiin alibaxyo u diray after that nin la yidhaha life walba jooge oo dhallinyarada ka mid ah wax duubta ayaa lifekii duubay kiliibkii saameyn buu yeeshay qaabkii ila hadlaysay iyo qaabkii wax loogu diro looga falceliyey saameyn aad u qurux badana kasoo ka timid ma arkay lifekaas gabadhuna gabar dan yara oo ciyaal kooxa haysata weeye nin ma jeerteena oo ciisan maxamuud ahaa qaba iyaduna waa gare waxay noo sheegtay markaa iyada ah inay maaragtay dan yar ay tahay waxyar ay nolosheeda ku maarayso u baahan tahay kenya nairobi ay ku nooshahay problem ma taqaanaa dan dhaqaale ayro jiro dhallinyaradii kolley waxay kula taliyeen anugu qayb kama ahayn in ay soo dhegsato cimaamad dhallinyarada marka waxbaa ka qaldan oo sida caadiga ah cimaamad qofku markuu soo dhegsanayo waa qof ugu yaraan shan giftar inuu haysto oo ballanqaad ka haysto laakiin wixii ayagoo ogeyna dhallinyaradii waxaa ka dhadhacsan in cimaamadku looga lasoo samaysto qolo lasoo furto libaxyo layska kaa diray aaminsan yihin laakiin ma ogo cimaamadku inuu sharuudo leeyahay ma taqaanaa nidaam leeyahy ninku hadda wax caytamaya waa arkayey dadkuna niu mid baa ka qaldan dadkan dad baa wax ii yimid marka aniga kalifayey maadaama de gabadha qofkii koowaad oo dadka dhex baray aan ahaa gamekii aan la ciyaara saameyn u yeeshay waa lii wada yimid marka leefka soo furata gabadha kaala u tag gabadha kaala u tag sidii too aan gabadha ama qabiil ahaan laygu xijinayo ama ninkii cimaamadka usoo dhejiyey aan ahay waa u tegay waxaan ku yidhi dad ma kuu joogaan mayay igu tiri wax ma lagu dira maya reerkii ilmaha u dhashay ma joogaan may joogaan asagaa xitaa meesha joogo reerka xitaa utuba raacayo ka dhaansanay muhiimaddu marka waxay tahay in adeer niyow dhallinyarada waxaa la rabaa in ma taqaana qofka laga waalo la wareeriyo maaha qofku lama maado inuu dan yar yahay dhibaato haystaan hadalka ku hadlaya saagtile saxwa waa in dhib ku haysto waa imaa inaad dad kuu ballanqaaday cimaamad inaad dhegsatid oo qabiilkaagaaho ku baabuunsanayo xayisiin kuu samaynaya waa inaad tahay waa inaad gabar fanaanada taha ugu yaraan heesaagu ay hirgaleen laakiin intaas baadoo qof ahayn daa tiraa cimaamadaan rabaa waxaa waay waxaas ma soconayaan meesha tiktok waay qofkii lacag rabaa inuu ku siisto walaale telefoonkaagu yaqaana wuu ku siinaya laakiin annaga in lala kala dhinto nalala ciloobo dadkii lacaayo la yidhaha dadka adaa i dhex keenay lacag ha isii weydo oo dad islaameed oo inii soo baryo lacaayo waardiintooda lacaayo khalad wa absolutely maya maya fiiri maya waxaas cayda manaamanaga in iska cabsano oo iska u maley horta soomaalidu waxay u maleeyeen tiktok markaa soo gasho inaad lacag iska helayso laakiin tiktok iska soo gal ee lacag iska hela af ma aha ma shaqeynaysa fikirkaas
waxa tik tok waxa la raba marka soo galeysid ma qof urka haweenka u shaqeeyo xaqooda haweenka u doodo xaqooda caruurta u doodo dhinacyada caawiya tahay ma qof ilma ay ka xanuusiina tan ma qof xanuusa adiga tahay ma gaajo ku haysa guriga laga saaraya ma qabiilkaaga quwata oo qof oo qabiilkaad wato oo shaqo laga dhigaayo iska nuurnaaya tahay waa ina macna wata weera dayr taa dhibaato ku hayso to halay caawi bulshada Soomaaliyeed aad dhigi kartid sida gabadha sad caasha ay u halay soo kala kartida leh qofka inuu wax halli karo laakiin aniga gabadha aan lacag aan rabaa daaqada iska furana hooyada siilkeed nin laha ka daba dagaalamaya hada tiktok ma shaqeeyay suuqta fiicde ee kri qaro ee horta gabadha hadda qabtay adan masuuliyadeeda anaga ma nagu yeeyay lacag siinno aisha tiriba aisha tiriba waxa tiriba u biilay way tiri asagay la jooga meesho ka qaban lahaa u dhila waxa naga dhaaf wuxuu nagu la dagaalaya lacag ma dirtiinba wuxuu nagu caayaaba waardiintii ku caynaa what the hell is that orni runta fi anniyo meesha hadda gowda saf maan allah kari qano annagu masbuuriska kenyaana marka okay daaro daaro halka ku sheegay anniyo sharciga sadaqada waxa weeyaan qano maama mal iyo waxa tiri naag saadu nin qabo marka way dhacdaa iska dhaaf naag nin qabo lama caawiyo wallahi wallahi nin naag qabo lama caawiyo waa sharciiga sadaqada weeyaan sadaqada hadda gabadha koob baxay anaga lacagta ka qaadanay waa in aan si sax ah u qaadna wada sax ah u qaadna laakiin wax leeyahay wartii ilmaha laga qaataa caa wax u weynay oo hadda taa arba inaan anin kari ka on dadkan ma wax dhiibaadi hobiya garoobta sadaqada ma ku baxdaa garoobta garoobta dairo haday dibaateysan tahay dairo ma maglaysa in aadero waxa la yaabaysaa waxa jira gabdhaha anuu qabiil uma fiiriyo haday daaqay isoo qabsadaan iyo hadii ay luuq iga soo qabtaan waxa uu ku qiimeeyaa dubarnimadooda dad badan waxa arkay qaab alkooliga oo dhaqma dumarka caaya mararka qaar way saxan yihiin asira sababtoo ah masiiba ku soo raasanaysa mid aan caawida dhawaan ku dambayn dhigayraba mashquulay ku noqon BC ka dhigayba adigii nafsaadii uu dhibaray oo qabiilla iyo balaayo iyo alkoolistiyaal dhil gareenay ayaaba farqa waxa ku qabsanaysa mid ninkeeda ag fadhiyo ilmihiidi ilmi la sido aba macaamil ka dhiganaysa haday ay wax ay ma taqaana ha qadiijo tii oo ninka aad ninka cadday oo isaa qabo qabi ay haday wax isaa qararada ay garabta wax qaano aarna sheeka oo yar aad qadiijo ma hayrabta qadiijo lacagna waa siiday ninkiina waa ku tartay maxay rabtaa qadiijo maxaa jiray ma booliska Soomaaliya taa والله نيكا لكن مسكين وقو نيكا نبا نيكا العاكي يقبرا سوق درنا والله والله يعني دي سوق قصر والله نوح برتي ويان محاد عاي ها يوم ما قلت على سوق ها دو قبرها عاوينو يسوا عيني يهين عايشو كلي قبر هالي كرتا دي باعتدي دي شايو كرتا عايشو كلي قفل الله دي ما كرواي والله والله دي ما عايشو يبله وقف عمله او ما بسقط غريقا عائشه دنك لها صاحب انت شد عائشه انا وابت عليه معك بدي هديت هديت صفي انا كو قرنا صاحب كي قال لي با عائشه ما تجي كي قال لي با عائشه وقرحلي وقرحلي نوبلا اسكراي لين انا كود كم روح سنه غارقه سل راعي انت وان كسو ود اديق لهين ساس كو غراعين فيرس كو ما شاء الله ما شاء الله انا كنت قاعد كي سكو سكو راجع على اليوم بس بس عائشه بس بس كو شرني بس عادي وايه عائشة دقال كده أبو بلن إني كنت سمعت سوا بس بس يكون قصرة إني كان فردني عائشة وحن قدر إن أنا لا بقول يا كنتن هلاط كبدي ما ما هذا بس بس كواك قلن جبي داهر واري ما كل على شيء ما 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 قبل شيء ما سوى يديك كل على إيش تقول حاجة وده ورا عائشة لكن رسول الله العمر والله يستعيب حقي كوسو كرتة ما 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 ولا قيمتي انسان ايش شيء ما حد ما حصل دقالك قبلك رفاد ويا لا ما شيغه خير كدمر لان كوما جرتين لا شيغه waxa aan imanku u fogaayay ba hadirta
هاي